hal qodob dalka Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweynaha doortaan inay doortaan inay nabad galaan Allah ka dhigo oo ducaynaa oo ay nabadu baa xulay wadayeen laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen iyagu wali waxay ka hadlaan waa ka hadli doonaa inaan dib isu soo sheegan 15-ka May maxay tahay 15-ka May waa maalintii SYL la aasaasay kabacdina waxaan bixiyay maalintii dhalinyarada labada magac ee ay ku beegeen iyo tamaanta madaxweynooda meel la taariikhsiga ma yeelan waan ka bareereen waxaan casni u haysataa noo dadka Soomaaliyeed oo dhashay ee halkan iyagu magac ku ahaa ee waxa qaarkood wax ka tareen ay qarkood jaamacadda wax ka aasaasay ay ka dhiseen ee aabayaashood magac iyo taariikhda ku ahaayeen ee intay tageen xamar yari waxaan nahay waxaan matalinaa Soomaaliland oo baarlamaankaanu golaynaa oo waan codaynaynaa marba toonsaa toro baqiyaabi baana joogaa dadkii maxaa ku dhacay xamar intaasoo caalim baa joogta diinta la akhriyay xadka la akhriyay intaasaa wanaag la isfaray aqoonleey haddana ka dhaariyay iyo ka dooranaya iyo ka codka siinaya waxa uu yahay qofka Soomaaliland ka tagay ee baarlamaanka tagaya inaanu cid matalinayo nin aqdiisa iyo kuurahaansi u shaqatay hatta jaaliyad ma ka ninka doortay isaga damiirkiisu kaasiyey iyo ka ogolaaday ee doonaya in masiirkiis ka taliya horta waa damiir iyo laba saar wax soo dhaaba qolada ay doortaan waxa ka soo gaara codka Soomaaliland iyo walaal Soomaaliland baarka joogtana dhibaatada ka gaadhana anaga nooma eersadaan oo Soomaaliland wax la sheemay ilaahadaan kuwa Soomaaliland ee ka mid yihiin kuwa jaamacadda xaaray ee asaaskeeda lahaa ee aboon tacliinta ku suurtay yahay ee maanta xamar intuu kaligii tagay qofkaasi olay maanta madaxweynaha ka dooranaya anuu miir qab waa arko isagana ceeb bay ku tahay waalidkiinu ku dhafay qaanka Soomaaliland ku dhafay isaguna meel xun buusday intaana qolada xamar baa leh mar labaad aad iyo aad oo maatatii macalimiintii wasaaradda wasaaradda kale ka qayb qaatay dadweynaha ka soo qayb galay waxay noo golana sidaa uu sheegay Professor Suleiman jaamacadaha iyo iskuulladuba sida aynu hore isu faray waa sharci waa xeer inaad ku dartaan culuumta la yiraahdo barashada wadaniyadda civil education-ka in lagu daro jaamacadaha iyo iskuulada si ay noogu soo baxaan mustaqbalka dad aqoon u leh qaranimada oo hirgelin kara dalka ka saari kara tabtaro ay ku jiraan aad iyo aad oo mahadsan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.